أفين كدل يرضى بيلاها بحيجة سعيد هذا سعيد يالي وما انت شرت رايد كو قبطي قد هدق مضى قردق اي قلبيتك قبل كسناق اي اسي هذا قو قحض لي لعدة دي هبين كهر ملكي لا شركة حبكا هاي فليم كياس لميدي برخز جبريل حسن كاقرد عدي مقالة ده حرقيسا أفين كو وحو دليلو يتلوين اسباركانو سوى جيدي ايد كستا ولو كلا هيدا الرنتاسي سيدو كلي وحو تلمامي وحقابت كم مغدا kada habka iyo faleemka ee asli maydiye ka hirgelisay deegaano badan oo Soomaaliland ah siiba gobolka Sanaaga bismillaahir rahmaanir rahiim een saako oo subax jumca een waxaan ka hadli doonaa insha Allah taala een arimo maalmaha social media haystay een arimahaas oo een ay ugu horeeyaan antigaadiga jabaado iyo cabtuulayn lagu wado ama looga geystay mulkiilaha shirkadda asli maydi mudane barkhad jibriil xasan een waxaan ka hadli doonaa qodobo dhowra qodobo xaranaya laba qodobo kaftan oo xaranaya faarax qodobno xaranaya basabuur qodobno xaranaya barkhad qodobno xaranaya faysal abuqor qodobno xaranaya axmed sidibir qodob laba qodob kaftan faarax xaranaya waxaan leeyahay nuyu biyada diway laga dhaxaysay hadii aad haashi aad lacagteedii farabadatay oo ay halka marayso aad aan awoodaysteedii deyn weydeen waxay la tahay in la isugu imanayo la wada yeelanayo doonadkaas waa kaftan ka labaad waxaan oranayaa Faisal Abukor Faisal Abukor waxaan leeyahay 20 jir mudug joogay ilaahay ma xilqan geesiyey fulay ku yahay oo meel suux walba xabad ka dhacayso ilaahay ma xilqan nin nifi aan dhalay inay ilaahay ma xilqan een sidii Abukor Xasan biciida isku wad oo ka daa qorogoynta biciida adigana kelmaddaas aan qoranayo Axmed Sidibirna waxaan oranayaa gudoomiyaha gobolka Sanaag een waxaan moodaa inaad lottery heshay oo baaskooladii la wareejin jiray ee madax la iskaga qaban jiray ay aad heshay dadkiisa wareejin jiray baad moodaa inaad xilkaaga ku timid waxaan kuu sheegayaa laba ninba oday baa wax la yidhi nin ay isku haysteen ceel oo dabeedna u qaadka subaxdii dambe oday guddidii tuulada guddi la sameeyey guddidii baa lagu daray oday wixii ka fadhigayna kowaada guddida waxaynu kaga hadlaynaa wixii ceel macaane iyo ninkii hebel laga yeeli lahaa markii aad xilkii qabatay waxaad moodaa in xiniyahaagii iyo awooddii aad haysay baad ku soo urursay shirkaddaas imayd dowladdiina aad leedahay maxaa barkhad iyo laga yeelayaa simayd arrinkaas waa kan aan ka xunnahay waxaanu qaadanaynaa ma xulaynaa gudoomiyenimadaada ku eko arrimaha reerka iyo ganacsiga iyo dhaqankana dibadda ka hor intaasaanu adiga ku leenahay Busanbuur waa tulkay waxaan leeyahay aad iyo aad baa waxtu maasintiin in badan baa barkhad aynoo muuqatay caga jugleynta iyo waxyaaba aan xaqa loogu lahaa inay lagu waday waa ku aamusnayde tolow iminkana waa ganacsada biciide ku aamusnaada xukuumadda jamhuuriyadda Soomaaliland ugu horeeyay madaxweynaha qaranka jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Biixi Cabdi waxaan leeyahay madaxweyne arrinkaas ganacsadahaas wuu dulman yahay waa noo muuqataa waa laga khaldan yahay wax ka qabo waxa weeyaan aad iyo aad bay nasiib waxa weeyaan nasiibada aynu qaramada dheer nahay ganacsada da'yar oo dalkiisii wixii ka soo baxayay dhoofinaya oo cashuuraya oo dalkii wax ku soo celiyey oo ganacsigii beeyada halka aynu marina gaarsiiyey wixii lagu sameeyo uma dulqaadanayno taa in leego aan uga dulqaadanayno ma jirto haddaan nahay shacabkiisii waxaan kaloo kuu sheegaya madaxweyne Axmed Sidibir waa barasaa ku gobolka Sanaag isagaa arrinkan la kulan barkhadna waxa weeye ganacsadaha iyaga iyo waxaan ku kala sheegaya halkay ku kala taagan yihiin xukuumad ahaan barkhad wuxuu soo saaray xildhibaan xildhibaankii uu soo saaray fartiisiyo bilaashrooda wuxuu siiyey xisbiga kulmiye Axmed Sidibirna xildhibaankii isagu waxaan uu soo saarayna beeshiisu dee soo saartay waa mucaarad labada beelood halkaas ay kala taageen rumar ku sheegna wax run ku sheega madaxweyne ma jiraan waxaan aad iyo aad u mahadcelinayaa wasiirka wasaaradda caafimaadka Xasan Maxamed Cali wasiir dadkaagu ka gudmiya biicas joogay kagalada jooga ugu taageersan yihiin u cadaalad samee saami siyaasadeed baa maqan walaalahay ah faarax aan halka aftan aan ugu qayo xalle
مركي عبد الله محمد على وسيركها لو اتصل عبد الله وسيرها انا وين بوس حلقه والناس كذا يلا وقف باش غالب هي اللي كلها ولي لا تميري صوت عبد الله محمد نار يدكو واحد تيرك ودولته هو معارف بدن هذا واحد تيرك عدكي بعيده هو بدنا هستي دولته سيسي وسير ده وش هو فراغ بدن شعب بانو انا يقول عايز اروح للي عداء السماي اصلا ده مو يصير هذا وسير كي يجي وطوق وطاقر سنه وانا لو مو وطا ترسبير انت بقى القاقه بهن وحقوت كاغر وقوها مليان سياسيين تقال كله له اسكو حقيست اصلي مايدي يو بلويت احد فارح دي عرق الغد فر ايام سوشيال ميديا كم مقاطع وحنا لي وريانا انه كدح قلب تيلا لو قبرتي تلمذي عداله دهي أنا هاي أنا كعب لان محمد قنبري تلفزيون كعالمي قبل شو تي في قربك.